hadda koor niman baa waxay soo qaateen kootorbaan dahab ah ayay wada wateen. Kootorbaankii ayaa waxaa loo sheegay hortooda meel jack bonti ah oo lagu baaro waxyaabaha kootorbaanka inay jiraan. Waa tashteen, waxay yidhahdeen war meeshaan adag iyo marxaladan adag sideen uga gudubnaa, oon kootorbaanka uga gudubsanaa? Labadooda iskala qeybiyo. Midna wuxuu yidhi adiguna dhagool noqo oo kootorbaanka isku miine, dahabka isku miine, aniguna waa kuu camirayaayo. Waxaan kuleeyahay ninkan waa nin dhagoole, ayaan kuleeyahay. Jack Bontigay yimaadeen, qorshihii asaga ahaa ayay sameeyeen. Sidiiba ninkii dhagoolka uga gudbay ama dhagoolka iska dhigayay ayuu Jack Bontigay uga gudbay. Kii kalena xoogaa waa ka dib dhacay, maadaama asaga la baarayo oo nin dhaga qabo loo haysto. Muddo yar kadib ninkii waa ka daban yimid. Wuxuu yidhi war ma aragtay xirfadda aan u dhignay iyo sida aan yeelnay, ma aragtuu yidhi. Kii isku hubay inuu dahabka haysto kootorbaanka jeebka ku haystay, intuu ku soo jeestay wuxuu yidhi war wuxuu yidhi anuu haysku kii dhagoolaynine miyahu ma aragtay. Marka Xaji Mahdiyow odagu meesha nidaam uu ku galay, hadduu isku keen dhagoolaynayo de laga yeeli maayo. Hadduu isku keen dhagoolaynayo oo intuu nagu soo jeesto waxa alla wuxuu meesha asaga ku galay oo dhan yidhahdo u yidhaahdo de aniguna kama aqbali karno. Intaa waxaan uga baxayaa inay lagama maarmaan tahay marxaladda maanta lagu jiraahay in loogu gudbo si habsami ah, isla ogol ah, dhammaanteen aan raalli ka wada nahay, si marxaladaasi ciwaanka iyo boorka noogu qoran oo 4 sano soo socota aan ugu gudubnaa, ayaan uga gudbayaa.